Somaliland horaa dhibaato badan loogu geystay maanta in dhibaato kale loogu geystay dooni maayo dadkaygana waxaan leeyahay dadkiina nabad kula noolaada colaada la wado iyo durbaanka colaade la tumayo ee la doonayo jaarkiina in la idu ku diro ee sidaan horaba u sheegay waxaan leeyahay ha laga digtoonaado dadkayga waxaan leeyahay ka digtoonaada dagaalka dariskiina yaan la idu ku dirin dariskiina la walaalooba dariskiina wax wada qabsada kuwii hore u dhintay ee hore u dhaawacmay ee maxaabiista laga qabtay 380 maxbuus baa laga hayaa waxay ku sugan yihiin waydi ka maqlaya miyo waxay ku celceliyaan doorashada haddii laga helo ma qaadanayaan doorashada way ku qasbantiin inaad doorashada qabataan doorashada waxay aqbalayaan keliya hadday cadaalad u dhacdo doorashada waa in la qabtaa saacad waa inaan lagu darin muddadeena saacad iska daa maalin bil iska daa 1 hour waa inaan lagu darin daawadayaal waxaa hadda barbarkayga fadhiya oo magaalada Hargeysa ku kulanay boqorraabi oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee ugu waaweyn ee Soomaaliland boqor soo dhawow xaalado kala duwan baad doonaysaa inaad ka hadasho bal soo dhawow bismillaah waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka waxaan doonayaa inaan iftiimiyo oo aan dadka u iftiimiyo xaaladaha jira ee wadanka wadanka waad ogtihiin xaaladu ku jiro iyo nidaamka jira siday u baabiyeen ay ugu ciyaareen dhaqaalihii wadankii ciidankii ma wadankoo dhan ay u baabiyeen marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan idhaahdo dadkayga aan baaq u diro nabadgelyo oo aan leeyahay dadkayga horena waan idin la hadlay iminkana waan idin la hadlayaa colaada la wado iyo durbaanka colaadee la tumayo ee la doonayo jaarkiina in la idu ku diro sidaan horaba u sheegay waxaan leeyahay ha laga digtoonaado colaada ha laga baaqsado dadka dariskiina nabad kula noolaada wanaag kula noolaada dadka ayaan la isku keendirin dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed dagaal siyaasadeedna inaad dhex gashaan ma wanaagsana dadkayga waxaan leeyahay ka digtoonaada dagaalka dariskiina yaan la idu ku dirin dariskiina la walaalooba dariskiina wax wada qabsada yaan la idu ku dirin dadka waxaa kaloo aan doonayaa inaan u sheego baaqa waxaan u jeedinayaa dadkayga iyo beelaha la dariska ah baan leeyahay yaan laydu ku dirin beelaha idin la dariska ah ee aajaarka tihiin yaan colaad laydii gelin kuwii hore u dhintay ee hore u dhaawacmay ee maxaabiista laga qabtay 380 maxbuus baa laga hayaa waxay ku sugan yihiin waydi ka maqlaya eheladoodii iyo dadkoodii dhibaatadii ku nool yihiin weydika og kuwii dhaawacahaase u dhinteen weydika og waxaan maqlayaa oo maalmahan dhagahayga ku soo dhacayay bacadlihii gubtay baaba'ay dadkii hambadii ka hadhay ee dhulka la siiyey haddana laga qaaday dhulkoodiina laga qaaday ee haddana iyagoo hambadii silcaya meelaha ku silcay haddana la leeyahay intana ha la hurgufo waxaa la doonayaa dhulkooda in la qaybsado oo laga qaado waxaan leeyahay dadkaana dhulkiina ilaashada ha u dhaga nuglaanina kuwa waxaa idu ku leh intaa markaan ka gudbo waxaa kaloon u soo jeedinayaa qolada xisbiga wadani ee mucaaridka ah dee waranba mucaarid noqda oo dadka u hadla oo mucaaradada noocidii dahlayd ka arko amba dadka u baneeyo meesha iyagaa shaqaysan doona dadku yee waxaan u sheegayaa gudoomiye xisbiga iyo musharaxa xisbiga iyo cabdulqaadir jirdee war waxa laala waxa idu ku xeerani xisbiga daacad uma aha shaqo ka qabta oo xisbigu amba ha shaqeeyo oo dadka shaqeynaya ha loo madax banaaneeyo amba nimankan tayga soo xidhanaya meelaha isluulaya ha laga qabto amba xisbi mucaarid ha noqdaan amba dadka ha u baneeyaan meesha xisbiga wadanina intaasaan leeyahay madaxda xisbiga intaasaan leeyahay musharaxa gaar ahaan iyo gudoomiye xisbigaba iyo cabdulqaadir jirdiye waxaan leeyahay xisbiga sidan ha loo dhaamo
او اما معارضات ده معارضات اللي اركي جيره معارض كلها موجيه اما نيمان كان تايده ودا خيدان سو لبسن اي خرغونيا اي دبل ايجنت كا ددك ها كو هلين ان لا لاي حسب قودنا ساسان لاي وحان الله وحا ليدين دونيا ان ليدي كان مشغوليو دورشدا سو سوتا عدكينا ان لا مشغوليو او ليسو كين ديرو ايا لا دونيا war haw dhaga nuglaanina dadka cadawga kaadhkiina la soo baxa doorashaynu diyaar u nahay doorashaynu galaynu diyaar u nahay u diyaar garooba doorashadii kaadhkiinana diyaarsada nimanka hortaagan xisbigana waxaanu leenahay haloo banaaneysiyo dadka shaqeynaya xisbiga sidoo kale bal arimihi doorashooyinka ayaa iyagana inagu soo foodle bal arimaha doorashooyinka maxaad kala socotaa waxaan leeyahay oo nu sheegaya dadkayga waxaan doonayaa dadkayga inaanu sheego arrimihii doorashada ee qolada kulmiye ay kampaynka ugu jiraan muddooyinkan dambe dadka kalena haddana ay eedeynayaan waxaan leeyahay arrimihii doorashada loo diyaar garoobo ee kulmiye waxay ku celceliyaan doorashada hadii laga helo ma qaadanayaan doorashada way ku qasbantiin inaad doorashada qabataan doorashada waxay aqbalayaan kaliya haday cadaaladu dhacdo haday cadaaladu dhici weydana waxa soo baxa cidna waxba ka siinina kulmiyo waanu idinla fahmayna qadiyada saa u hadlasaana waanu garanayna dadka soo kaakiciseena waanu ognahay dadku dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dadkana waxaan leeyahay kaadhkiina diyaarsada doorashadu diyaar u nahay doorashada waa in la qabtaa saacad waa in aan lagu darin muddadeena dar saacad iska da maalin bil iska da 1 hour waa in aan lagu darin 1 hour hadii lagu daro cid ku darta ka mas'uul ah way en sidoo kale in duu ku dambeeyay dhagaha dadka waxa ku soo dhacay oo la sheegayaa in en ka horba doorashada intaan la gaarin ay xukuumadu dagaal ku qaadiso en laas aanood oo wax weeyaan marka la doonayo in Soomaaliland ay qabsato bal arintaas ka war dagaalka soo kaan ka digayo laas aanood waa Soomaaliland hore dhibaato badan loogu geystay maanta in dhibaato kale loo geysto dooni maayo dadkaygana waxaan leeyahay dadkiina nabad kula noolaada waa dadkeeni soo dhaweeya dars wanaagsan kula noolaada dagaal lama ogolin mana ogol cidna ka ogolan mayo koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marruugada tarkinkeeda qarxin kartay ayagaa fasiri doona mindi ayaa dili kartay marruugada dab ayaa kici karay saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marruumada laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la dilo waxa ay ku doodayaan in ay jiri karaan waxyaabo kale oo dadka qarxiyay ama dilay marruumadaas waa mid aan horey u hadlayay oo ahayd mowduucii dacwadda ee laga hadlayay ayay marna ka baxayaan marna kusoo noqonay gudoomiye waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartay inuu jiro weliba waxaa ku jira waxyaabaha qaarkood wax la yaab leh koronto ayaa qarxi kartay oo gubi kartay marruumadda tarkinkeeda qarxin kartay ayagaa fasiri doona mindi ayaa dili kartay marruumadda dab ayaa kici karay saliid ama sunta cayayaanka lagu dilo ayaa marruumadda laga yaabaa inay dileen oo ay ahayd in la dilo arrintaas arrin cajiiba weeye runtii wuuna ka hadlay qareenku markuu soo bandhigayay raacsinkiisa mudane gudoomiye maxmada sharafta leh asbaab racsan oo waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka xitaab soomaaliyeed arrintaasi ma ah dowladda qareennaduna markii hore waxay ahayd gurigeenu gubasayd calibeed ahay doodoodu haddana way ku jirtay waa laga dhexarkeeyey laakiin nuxurka iyo maxala shaahidka ama doodooda waxay ku salaysay waa soo bandhigi doonaa inay ahayd oo keliya inuusan ku talagelin inuu guri gubayo waxaa la rabay inay ku ekaadaan hadiiba uu galay durucda hadda oysan asbaab raqsan aysan saxaysan ahayn waxaa la rabay inuu galo xadkii ay dacwadda lagu soo bilaabatay eeda iyo xukunka iyo doodooduna ay ku fadhiday markii horeba
تن ما أسباب رفعنا مطلوب أصلاً بقول لا بقول يلحق طبعاً خير كهف عذاب سوماليات إسلا قدر كل واحد كل شيء غير قرينا ده إن جواب تفرق فرع هاي قولي واحد وسنة أنا لك كريم كريم طبعاً قولي بيه هاي لكن تبقى جوي في علاه بعي مرحومة دي با لبقى يستيج ومرحان تيار تسوريا سيدو هو بعين بالأخي يدي سنها حبتي سقطي في مدقتي وحاسو كم بادري ما أهين إني دهان قولي بديه سافك دعين حيرا أنت ما أهين إني تقولي بديه سافك دعين ساد رادد لما أفي دروه هاي اللي قتقع أريد أسماءها أحينا غلط غلط بشان هذا الرحسين تقرينا ذا وحي أسباب رحفان كدقين إن أن لا تلقلي جوابتي ومحكمة كل البديه قرين إذي سنة وحرر محكمة سرفت لنا الأول هذا جوابها صنحي وحي أهدين الشيقان محكمة كل الشيقان حتى ما دام القرآن شو قبيين إن ليدي من أسباب تعلمة تلقلي كل استطاع أسباب تعصي من هذا سوء استغي وحي كل جوابي إنه دوشة في تطب دودي شرعي مقبول كل جواب قرين وعينة قرين هذا صوت حكالي دود بي صوت اللي دود بي حبيس قرين كل قرين كل جوابي محكمة دانا كو أنت قاعدي سوى فقصة وغضبك وقولي اللي حفقر السفوات غير كهب حقاب صوماليات وحنا يكو جرتا قلقة محكمة سببتا لو تقرين وعينة هل كاسا بغير كهب وحابين لك مقا هذا الحل قيدي ما دام وقو آن أخا المحكمة صوصا قدو كل حاب الرعسين تقرين لغا وحا يشيقين مان خبير لديسن ينقدوا من يحفظ شرفت له خبير قوم الله بغا وأمر كي محمد وبعض وما هنا أبو وبعض خبير إلا الدراء قرينا ذو معصلا محمد يقول لك بنادر جواب هو ضيع جست وقعها فل بمشاء عسكتال كان لقي وقد يدي مشاء محمد الله ركياني واربحين بها محمد الله ركياني قاب تقولي مطي مرخان زياشي وقعه فحي وحد دولة بقوية وجريد ومحي مركز سببت وبا هنا يسابق كانت خبير يدرد ومكي ليلة هدب